أشياء كده أحويان نفقة بغير سوية الدنيا دو نكي عليه السلام عبد الله سرهوري سلام توانا ذينك قادر نمانتين أو شير قرية أو قروبة دوكو شير قرية انتو قاراي قارسية وحير كمبيوتر كان فرنايا habeen wanaagsan dhamaantiin meel baad dunidu ka joogtaan dacladeeda salaanka dib ilaahay ha u naxariisto rabbi naxariisto jana ilaahay siiyo inaa ilaahi wa inaa ilayhi raajicuun waalaykum salaam salaanta waa idinka qaada dhamaantiina abwaan badal ayaa caawa lagu dilay magaalada muqdisho aad idinku garanayseen ahaa qof qaali ah oo waxaan ku raadahay ummadda soomaaliyeed ay garanaysa